xafiis hargeysiin lagu sameeyay jacaylay maalmo assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh kulanti waxaan wanaagsan idin haanti ba khayrta qaaliga meel ku suga dacalaysa ka joogtaan halka naga daawso channelkeena la warac u dilay wa walaalkeena dilay soo dhawaada waxaan ino wada qof runtii aad igu qaali ah aadna runtii halkan aan uga boogaadinayo aadna uga salaamayo walaashay samsam daahir ku magac dheer samsam sharaf iyo sidoo kale saygeeda oo ku salaamaysay daadigana waxa weeye ta kulay heesta ino wado waxa la yada tolow yaa u aaqila macnaha qofkan yaa u dada saasay ka dhigatay qofkan yaa u xariga qofkan yaa ka mas'uula saasay ka dhigatay marka anigu de markii ugu dambeysay waxaan ogaa inay de magaranaysaa samsam taagi jacaylka reerkiisa iska dhigtay oo ka nafistay de imika bay ugu hawl badan tahay ay taagantay markay heshayna tolow yaa u aaqila macnaha samsam sharaf waa qof mar kastaba jacaylka la sheegaysataa dadka lama hadasho ragga lama hadasho dumarka ma waaniso dad cid ma waaniso laakiin mar walba iyada iyo jacaylka ayay isku maraan abaadeeg tolow yaan jeclahay tolow yaa u caaqila xajka ma geeya bal xajaajta ma raaciya bal jacaylka soo yara xajee baadeeg moor moor midba midka kale waa ka dareen bal marka waxa hore lahaa balaystana aynu isla wadaagno cabdiaskari baa soo geliyey muuqaal korta hadal iyo hugub ma karayo marka bal ila daawada tolow yaa u aaqila taaniga horta meesha lagu duubayo muuqaalka buura weeye aad bay qurux badan tahay mid labaadna samsam sharaf in loogu daraabay samsam shaxshax macnaha madaxa shaxshaxda iyo khaamta iyo isteelka waa kuwa taabu qortay ahtaradii filimaanta matali jiray baa waatay kool weyna way soo gashato saa lay dhweeriganayso waayahay ku soco waa qayb ka mid ah isteelka la qabso cabsi waa kan beeray waa taajido inagu bilowday hore ka gashay ba cabsi waa kan igu beeray cindigaygi gilgilaye ruxaye gilgilaye hay kale ka rogey way ku soco almashada la sheega ciirada ayba cabsi waa kan beeray beeray cindigayga galiye almashada la sheega ma ciirada ayba cishqigan la sheega ma ciirada ayba jacayl baa jira la leeyahay si walba waanu yeelnay ma wax anagana helayn ba qof hore u soo fadhidaaba walaal lagu keelay bal dar ilaahay ku deg sameey ku soco waan ka artamay nimaanu dafay afaca kuwaan dunin isamaanu siinay waan ka artamay ya kaasa u soo gadoodsani imakay ugu dhowday waan arkay baabay leedahay sida waan ka artamay horto ma aragtay bis waa kugu soo socda waan ka artamay inamaanu dhaafay afaca kuwaan cunin isamaanu siinay talooyaa aaqila cidii looga cawda jacaylka soomaa xafiis in hargeysa looga sameeyaan filaya jacaylka looga cawdo ya waxaa taariikhda igelaysa aniga weydiiya taariikhda igelaysa waxaa ka baqaysay cilmi budharin jacayl dilaba sayaasiyo nugu matalaysa hadii naga daadaba ciyaarta ku soco cabashadaan toobo ashaqa dacweeye talooyaa aaqila cidii looga cawcawda cidii looga cawcawda heestayaan laxanka saaray yaa heestay laxankeeda kadaba tag buu leeyay ereyada waan arkayaa laxanka waxa la qamar sugaani ereyada waxa iskale suldaan yare sam sharaf baa qaadaysa yaa ninkaan waxba nagala haysta hadda aamiin oo aad baan ku salaamayaa saaxib kamarada isaga soo duubay waxay dhidgeliyay barkad cas ayaa ahaa editika saaray cabdiyaas iskarina waa soo daayay muusigna waa furin leh dad culus bay iskagu tigay laakiin anigu akram baan moodi in laxanka saaraye laakiin qamar sugaani de waa liijan iyo furin leh dad culus baa isugu tegey inaan aad u col tolmano inoo qaasa wada shaxshaxa ku soco cabashadaan toomo cashaqa dacweeye
عشق الدعوية والله يا بلاي والله اسكوي دي سبيان نصص اندب حيا الله هذا تعال وقت كده ما الله هذا وقت كسر قوي تلو يا عاقلة رد لوغا عودة عبشد عن توبو عشق الدعوية تلو يا عاقلة رد لوغا عودة عبشد عن توبو عشق الدعوية والله هذا تعال بون دعويني يا راك قانون تعال عدوي ما دعويسي تعال كان كاغاناي ان هذا وارن هرت والد لا شيغا واخ وين بما ولا بس سؤالو سويديسود مد كميدا ويدو بس اغاس اسكا دفنايسا والدو ميل فوق ما جتبا سس مشرف واحد سويديسا تعال كان يا واقرا تعال كان لا شيغا هلكي بو كدنبي واخا نوص سويديسي هدي لبدا سؤالو مد كميدا قص اي سي سي جوابته داي ويدو واخا بقايس سبري بي جري جيتين لا يرادو ina tada gorgorti aan loo gurmudin maad raa waayay ee samsam horta walaalkay aad baa kaaga salaamaya ee wana ka xumahay inaanan sheegin xaq dabar aanan ku sheegin inuu macnaa aabax xanuusanayo xalay ma habeen horan maqlay ee waa ka xumahay inaan kula soo hadli waayo waa ka xumahay inaan ku yimi kari waayay ee saa wadeed aniga laftigeyga hawlaha ugu yara furna si kadisana waanu maqlay ee insha Allah caafimaad sare aanu rajaynaynaa ee aabo cid kasto waalidintooda xanuunsan sana caafimaad sare aanu rajaynaynaa aniga laftigeyga booya xanuunsanaysa halay igu soo duceeyo intii xitaa aanina maqlayna waalidintooda xanuunsanayna allah ha caafiyo ee maasha allah inagana daa allah waalidinteena ku ka ducaysta ee duca ka qaata allah inaga dhigo ee sidoo kale muqaalkan oo muqaal aad u qurux badan buu aha ma jiro muqaal ay samsam leedahay oo aniga ay dhaafay ma jiraba ya matalan macnaha intii anoo youtuber ka noqday iyo intii aan muqaaladeeda muqaalka guuray raash aan ka bixiyo ma jiro muqaal kale oo ay dhaafay hadeeg ama garatay marka galay garta rabo aan wataa waxa ka mid tahay dadka qalbiga wanaagsan ee qulubta iyo qalbigooda iyo afkooda iyo farxadooda iyo dadnimadooduba sida dayaxa u cado u cadahay oo sida dayaxa walu dho keep going ba ku leeyahay sidoo kale sidoo waxa ka mid tahay ee fanaan amma nin hanu daga qof guri fanaan ah ee channelkayga sa iso gal fariista ay ahad ma sha Allah aad ba bartan uga boogaadinaya qofku guri beed ma sha Allah een aad ba maasadtiina saxaabteeda qaaliga intaanu muqal muqalka ku xigun doonaa xadiga tagaya sida iyo amaana Allah